كامروك مقال مقدس ميلو بيكو حريين كامروك عدانو إيه داد أمبا داد أمبا كدن بي فالكاس اللي أوقي هاي هادي سيدة عد اللو بار فالكاس رالي جينا تار عالم كانب وبسوا بخلاص سيارتون وكباني دبدن منقويدون مقدسة أو عيار أهان داد كاسو جيدا كونفور قلبات وحالة تسي وقدد وين وقدد اللي قلي ما فهمينو مركا وادي هذا مفرح سنة يبحان وانا قبني مرهق نمو حلكا كوبدا عكتا كوفر قلبت سوماليا ايا جبي هامبا اسقب حي عيارا كوبدا عكتا يكسر عدي مقالدة مقدشو اي دولت قبل ديدا ايو قبل كا بنادر كدي مركي اي تباشكا موجيين دا عدا مالين كهور كدا عدي مقالدة مقدشو عاصمة دلك سوماليا دا عدا سي اي وحا لغو بيكسدي غاري اي سارنايين عياريا ندا حيلا اي كسو بحين عيار حلكا قلمودو اي كلاسو عيارين استاديو مقدشو waxaan dhaawac u soo gaaray qaar ka mid ah ciyaarihanada kooxda halka burbur uu soo gaaray gaarigii ay saarnaayeen taageerayaal ayaa la sheegay in ay dhagxaan ku tuureen gaarigaasi waxa fashilmay wada hadal saacado socday oo madax ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ay doonayeen in ay ku qanciyaan kooxdaasi laakiin maanta waxa ay u jeesteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay hadaba waxaynu mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kuwaasi oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan in kooxda ku ciyaareysa magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isaga baxaan ciyaaraha dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo in ay gabi ahaanba tartankaasi ay ka haraan oo ay dib ugu laabtaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan magaalada Baydhabo oo markii hore ay ka soo kicitimeen wallahi billahi eedeedan ka faraxsana sababtoo ah waan wayn koynay intii oo la ciyaarna dhigaan maamul goboleed kaada oo yar wanaags li dheel oo way fadaanay oo isdhaagal bulsho oo sameeyna hadii uu noo guuleysado waake hadii uu guuleysano koobkan bay dhawjeysan laakiin taas midheen waan in soo biyeeyo arin eediyadan foolhoon go'aanka iyo qaadadeen reer Koonfur Galbeed iyo madaxad iyo eediyadan faraasana intii iyo kanagada magaalada Baydhabo ilaa ma arintuun la ka hadliyaw waan sanadkii lamaad oo mar walba sidoo lagu xumeeyaw madina maamul goboleed kale oo sidoo lagu xumeeyaw oo sidoo oo wanaadan nanay kala dhaqmi dhan kala dhaqmi ma jirta waayo oo uu shiriidana sanad walba oo sanadkaas nan raali gali hadduun raali gina taa raali mkaan waa bis waa bi khalas ayartu unka bani dibdan man koydon muqdisho oo ciyaar ahaan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ciyaartoyda qaranka Koonfur Galbeed oo go'aankooda ay shal daraad ay qaateen ka dhabeeya inay marnama ka qayb gal doon koobka tartanka qaab dariisa ku socda waa soo dhaweynaya waa fal qaldan waa fal mas'uuliyadda qof qaadanayo waa fal aan marnama laga har doonin waa sanadkii labaad reer Koonfur Galbeed sidaan loo dhibaateynayo waxabay mas'uuliyadda dhibaatadaas dhacday waa in qof loo raacdaa maadaama ay tahay koobkan mas'uuliyad ay qaadeen maamulka goolka Banaadir wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waa inay badqabkooda amnigooda caafimaadkooda ay ka warqabaan laakiin tay aad ay dayaceen ayaa ciyaartooda Koonfur Galbeed lagu dhibaatay dhibaatadaasna reer Koonfur Galbeed kama hareyso weyna ku daba jirtaa dad un waa in loo soo xiraa kaamirooyinka magaalada Muqdisho meel walba ku xiray kaamirooyinka cadaan u ah dad un baa ka dambeeyay falkaasi la og yahay haddii si daacad ah loo baar falkaasi laakiin reer Koonfur Galbeed waan ayay gaareen inay si dib danba ka qayb galeen koob oo noocan oo kale waan ku maasiyay wasiir dhalinyaro ciyaara iyo dadka reer Koonfur Galbeed go'aankooda ka dhabeeyeen cabasho badan ay tabanayaan xeerka kubadda cagta ka mid ma ahan in micnaha dad deegaan gooni ka imaaday in micnaha la dhibaateeyo ama galmudug ka dhawaateys ama micnaha shacabka muqaalada Muqdisho ku nool oo gobolka Banaadir joog ha dhibaateeyo waxa waayay ayada mas'uuliyadda amniga waa ka gaabiyeen jeclaan lahay wax walba dadkaas ay ku daawo weeyaan ee u arkaan daawo in loo sameeyo waxa waaye dadka waa wada dhasheen waa isku af waa isku diin waa isku dhaqan qof walbane nasabkiisa lagu maamulaa maadaama sanad hore ay cabasho tabteen sanadkana cabasho ay tabanayaan walaalahayn waxaa jeclaan lahay aan soo jeedinaa in fadhigooda looga tago maslaxooda iyo hoygooda in lagu qanciyo la dhoonayo diin iyo dal iyo dadnimo naga dhexeeya waxna waa isgaaraan micnaha raalaasha dhaba loo muujiyo ciyaarahan maamul goboleedyada marna way fiican tahay marna ma fiicno waayo soomaali ayadoo kala gogoyo oo loo micnaha qolo walba calan loo dhiibo dhaa calan hebel tahay haddana waxa la isku keenay 70,000 oo dhalinyaro ah oo isku jira oo 20 jir ah la isku keenay meeshana 70,000 meel isugu imaado dhalinyaro badan waa ka dhaca dhibkan sidii sabab dhib ma dhacay lama dhahay dhibka in micnaha xal gooni loo keeno
مصلحة جوني الله كانوا وما دل الله غنيه ورنيه دد نجار روكر متين دد عن دولد دولد كميته هو نظام كميته هو سامال لماذا كميته دين دل دق دد واحد واحد بكر الحيوة أنا وحن جعلال هاي وعليه هبحان ويقول حتى كان ما ملك عيارة ودي وزير كهبحان إنما كاس ويقول هكو صوب بغلان تعال قلنا نبأ وجيان لازم كل تلا يعني قوان كتجيك يو قادم قوان نمكان قوان هير كوفر قبل قادم قوان كسي قوان سايو قوان كتاجر سنة مرك وين بعرف هذا سومالي ده مهنا كتوي سومالي ما هو من جرن وين بعلم بقول عليه بقول شيء كمان هلاوي لكن تلقوه انت هسمه ده لغة لان كل شيء ليس ملأ وين بانك باقي هير كوفر قبل مدوه ماذا هذا وين بلنا لا لوش كسكار سنة سكراف يا روي بلن سوبي انتي منا بلشيد أنا سكويتو إسدها قالوا إسجيلة تلقى لكن يا أرتب تان وين بانغار جاي إنتي إسني بان ميلن منا يا كأبورتي إسدها قال بمن جرنب إلي بحام أكو فرح سنة آديات خلاص على جلي ولا دلمي وحيوي ماذا إنا عياران أو أي معناها أي سميان عيار وناس أي سميان وين ماذا ولا خلدي خلد وين هو آديات وخلد والواحد قد بي وأكو فرح سنة إنا بحان آديات خلد ويتاس وليب قرانك جديس وحي كذا عي أبا خالد وينه بنانك حتى أسجد ده قرانك جديس وحي كذا عي أبا خالد إلا توريا يعرتوي أو معناها أي تيمز إنا عياران أو أي شعور تود أي موجيان أو إسلح قلب الشيء أي موجيان أي ماذا إلا توريا خالد ما فهمتي إنا يبحان وكفر حسيهن وقبل نمو ورجع نمو وحتى تناسلي كرتا ماشي مركل لقاج عليه تناسلي كرتا مال أن لقاج ربين أن لقاج علين وحتى تنازل أو إيمان كرمله لقام مجعل إلا رونا في عنا بك ضدك كسوة جيدة كونفور قلبات وحالة تسي وقدد وين وقدد اللي قلي ما فهمينه مركا وآدي هذا مفرح سنة يبحان وانا قبل نمو رهق نمو ذكر يا أحمد موسى تي في قشب الله وقدشو